xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa dhanbaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guterres ayaa madaxweynaha ugu hambalyeeyay dib u doorashadiisa isagoo sheegay inay si dhow la shaqeynayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay sidoo kalena qaramada midoobay ay diyaar la tahay sidii loo kordhin lahaa taageerada Soomaaliya isagoo u rajaynaya maamulka cusub ee isbeddel inuu la yimaado. Antonio Guterres ayaa madaxweynaha ugu baaqay in si degdeg ah loo dhiso xukuumad cusub si dalka looga samato bixiyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Qoraalka ka soo baxay xafiiska afayeenka guud ee qaramada midoobay ayaa lagu yiri xogeyaha guud waxa uu ku celinayaa taageerada joogtada ah ee ay qaramada midoobay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa, baa lagu yiri, inaan sii wadi doono wada shaqaynta dhow oo uu la yeesho maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee ba'an ee dalka ka jirta. In la doorto Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay dowladnimadu waa qoris dhiib waaye. Maadaama shalay Xasan uu ah madaxweyne 4 sano ah, hadda mar labaad in loo doorto waxaa laga faa'iidaa waxay tahay cashar badan, wax badan uu soo qalday, wax badan uu farmaajo ka arkay, wax badan isu biirsanayo. Waxaa laga yaabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hadeer intii nin cusub oo madaxweyne awliis noqon laga dhigi lahaa, aad baan usoo dhaweynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doorto, sababtoo ah hadda ka hor waxaa laga hayaa halkudhig ah qabyo ninkeeda dhammaystiro. Waa ka sii weynaa qabyadii uu maray ka tegay dhammaystirkeeda, haddaan uga farinaa. Waa nin mutacallima, waa nin aqoon-yahana, waa nin dulqaad badan, waa siyaasiddu furfuran tahay. Waxaan rajaynayaa in wax badan ka bedeli doono. Shar lama saadaashado, wanaagaa salaarsa. Maadi Ilaahay u qadarin inuu madaxweyne noqdo, waxaan u rajaynaynaa in ummaddan uu samato bixiyo xaaladda hadda ay ku jirtana ee waxa weeyaan Ilaahay baa ka bixin kara, laakiin isku dayo maadaama mas-uuliyadda isaga u qaaday. Madaxda caalamka ayaa inta badan dhambaala hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii May ee sanadkan loo doortay. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho. Bimaalow Center, moolka Bimaalow. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran, waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan. Qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad. Waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.